بسم الله. السلام الله عليكم ورحمته وبركاته أصحابته شرفت له ومرك لي مغال عصب برتنا دي قد ايقاني سانا وبرتيني وبرتيني وبرتي انكو كل مجرني وبرتيني في الشيال اذي اذي يظلم هالسنتين كسر وهذا من اللي ذنك تعليها ولا على قلبي قسير شر قريب برامجك ليه لانت ايو قرح لانت مركي جرتو midabki saxda ama iska soo baxaa original ma iska soo baxaa moqtay marka originalku markuu yimaado hamoodinina horeyad dadku aad hadaa wafa ka hor imaanaya alla dheerida qof dheer baan ku malayn jiray ya ila inta dheer dheerida aan waayay keenteen macnaa qof dheer baan ku malayn jiray baa mid ku oranaya moqtay mid waa ka hor imaanaya bismillaah qof aad baan ku malayn jiray horeyaa ilaahay qan sidaa ay u aragtay hadda baan ahaynay layrka iyo adduunyada iyo qoraxda iyo marka kaamaradu isku adiyo suuq buu noqdaa bal marka koowaad ilaahay baan u mahad celinaynaa mahad ka mugi miisaan weyn dunida lamaanteed marka labaadna nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku sallino ilaahayna ka cabso xilli salaadday ku tahay ka istaago walaal suudko kadibna isugu keen muuqaalkayga markaas blade inta ka horeysa stop iska leh allahumma hal balaqt ilaa waa gaarsiiye waa aragta way amarkan iska gudaya macnaaniga wax kale ha u arkinina sheekadan waxaa la yiraahdaa sheekadan caasho dheer miyu caasho dheer diyaaraddii xabashida miya la oran jiray raalli ahaada sheekadan caasho dheer waxaan u leeyahay qisaday ka mid tahay waxa weeye wiil yar sheekadan maalmahan waxaa aad inoogu socday sheekooyinka gabdhaha ma ogtay gabar baa saa la yeelay marka waa wiil islaam ayaa waxay korsatay wiilkaas waxa dhalay gabaray iyadu dhashay gabadhaasi nin bay waxay u dhashay wiilka reerkooda oo dhan islaantu caruur waxay ka lahayd iyada laftigeedu halkaa gabadhaas ay lahayd waa iska taqaaniin ninka macnaha gabar islaanta haddii ay hal gabar dhasho runtii waxa weeye caruur kalena aysan lahayn inta badan xun baa laga yaabaa in si loogu soo degdego iska taqaaniin waa lagu soo dheereeyaa because wiil ma leh xataa dadka waxaa ugu soo hormaraya dadka iyadu ay magaranaysaayey ehelka u ah ayaa kusoo degdega marka maamadaasi waxay dhashay gabadha ay markii hore iyadu dhashay waa u kortay waa u weynaatay iyadoo 17 jir ah ayaa nin guursaday oo weliba ninkaa guursaday xataa aabaheeda xoolo kaga qaatay hooyadeed waa laga khasbay gabadhaydu uma qalanto ma rabo lama doonayo sheeko noocaas ay lahayd iyadoo saas leh baa lagu daray waa loo dhisay gabadhii si xoog ah gabadhii waka ur bay yeelatay gabadhii waa umushay meel baadiyaa bay ku umushay gabadhi waa dhimatay wiilkii marka yarka ahaa ninka lagu darayey oo lagaga xoolo qaatay wuxuu lahaa xaas kale wiilkii yarka ahaa xaaskii kale awalbayba nebcayd banaagtan intuu ninkii ay u dhashay inta la soo qaatay oo gacanta ugu soo qaaday islaantii ay iyada ahayd gacanta ka soo saaray wiilkeedii yarkaa hadda iyadaa dhashay gabadhii oo hal keliya iyadu adduunkaba gabadhaasay ka dhashay gabadhaa keliya ay adduunka ka lahayd danta iyo duruuftu waxay ku khasabtay dee caruur kale may lahayne kanna ma nixi karto iyadaa dhashay way qaadatay walow ninkan u keenay uusan weji u gelin oo xoolo waxba ka siin oo uusan ma garanaysa albaabkeeda ka soo laaban jirin oo waxba uusan ku darsan haddana saasay tahay ilmihii iyadaaba ka jecelba kan dhalay iyadaa ka jecel sababtoo ah hal gabar bay lahayd gabadhiina wiilkaasay uga tagtay islaantu waa dhaqmaatin islaanta gabadha dhashay waa dhaqmaatin laakiin ilaahay ubadka isagaa bixiye ubadna siin nin baa qaba islaanta ninkan gabadha ay u dhashay waa horey kale hadaafeen iyada iska shaqaysata
مجالا يدقنتها هي تولو مجالا ما تولو يدقنتها هي يلا إسك شقيستها قري بين لاده مال بين لاده إسلامتي نبغى كل حساب تمايا قري جدًا حنا لاده هاي وحيدًا كوي أول مجرانس أنا أقر جارج لكن حالها كان ماشي يركع أو ماشي شو شن صنوي لبس صنوي إسك مركزتي صوبر باري با مجرانس way baadi jireen markii islaanta aasha dheer wala baadi jiray waxa baado oo caadi baado uga qaada hadee macnaha een baad bay ka qaadaan bimaana sida loo sheegayo sheekada een walaalay wax isi walaalay ilmihiiba iga baahan walaalay waxaan rabaa inaa i kaalmaysid maaha niman baa la dhashay islaanta niman ka la dhashay waa baadaan baadiye ka yimaadaan waa niman reer baadiye ah oo mooryaana waa baadaan cunug yarka ahaa wuxuu ku caqlisaday islaanta ayayadiis ah oo loo hanjabayo oo lala dagaalamayo niman baadiye ka yimi ma yaqaan waxay yihiin soo garan mayo shaqana kuma leh awowe iyo wax saasa ba awowe awowe baa la iska yiriirahdaa haddiiba dee laga gaaro nimankan islaantay ku degdegayaan islaantay maagayaan wuu ku caqlisaday marka wiilka waa soo koray 13 jir buu gaaray cunugan ninka dhalay rag badan buu dhalay oo xataa islaanta uu awal ka masiiriyey islaan kale uu la sii guursaday rag badan buu dhalay oo 12 niman waaweyn baa jira oo macnaha dee gabadha uu guursanayay ka waaweynaa oo iyagu reera leh waana nin ahliga oo balaayo ah oo waa reer laga ashahaatay reerkan caasha dheer walaalaheed baase ka daran laakiin waa laba reer oo fidmo ah waa fidmo gabadhii markay dhimatay xoolii waa la kala qaatay waagii waagii gabadhu dhimanaysay ninkan hooyadii xataa xoolihii la isku qabtay halkaas dakana la isaga haya ninkan wiilka dhalay weligiis iyo allihiis inta magaalada soo galay islaantii ayayadiisa ahayd ma oran orbal wiilka neefkan inta u gadid laba shay oo ciidka ah xataa ugu gad kuwii soo ma gada saa waa reer baadiye waxaa yaqaan dharkooday dhaqdaan waa tukadaan hadayba ka waaba lacala hadayba ka gaaraan wiilka yarka ahaa 13 markuu soo gaaray dugsi qur-aan buu dhigtaa iskuul bay geysay islaantu ishaasay leedahay waa la yaqaanaa ina caasha dheer lalama hadlo juuq looma yidhaahdo lama fiiriyo qof allaale iyo qofkii fiiriya halkaas walaalaheed ma baadayaan haddii ul ku dhufto mid uu ul ku dhufto doore bay gelinaysaa macnaha wiilkan kama kaftanto macnaha wiilkan yarka ah kama kaftanto waa macnaha waa madaxweyne idina lama hadasho waryaa ilaahay yaqaan ilaa qoraxdii noo soo saar balday madaxweyneygii baa soo baxay ilmaha yar oo saasaan u ekaay adhow markaan la yiri isku shido iyo yaanan idiin noqon in ma aragtay dadkii yaqaanay waa yaqaanaane marka yurub markuu tegay buu cadaaday ooy sidan waya waa layr iyo madow iyo qoraxda iyo alaabahaas la isku aadiyaa haddee laftigeeda waa igu aadan tahay daruur bay igaga aadan calaa iyo kulli xaal wiilkaasi lama taabtaan baa la yidhahdaa wiilkii yaraa waa soo koray maalinku 13 jiray baa waxa yimi marka wiil ay eedda u tahay iyo mid walaalkeeda gurigii bay yimaadeen waxay yimaadeen gurigii oo xiran oo quful saaran yahay daydkii baaba qufulanba cunugii yarka ahaa inta iskool ka yimi buu halkaasoo kale iska fariistay isagu waa yaqaanaa hooyadiis waa imaanaysaa ayeeyo ma yaqaan ayeeyo uma yaqaan hooyo uu yaqaanaa hooyadiis waa imaanaysaa ayeeyo iyo dadku markay ku dhahaan ayeeyo weeye iyo waa fahmi waaya ayeeyadaba ma yaqaan macnaha ayeeyo ma yaqaanba wuxuu u qabaa hooyadiis inay tahay hooyo uu yaqaanaa ma ogtahay hooyadiis ma imaan halkaasoo kale iska fadhiya nimankii gurigii bay yimaadeen
waxay soo kaxaysteen mid birtuma bay soo kaxaysteen waxay dhan kaal loo jibi qofu gacanu ka naga kala tuur anu geelkaas istaagay ninkan dhow jeero horu arkay in uu yahay abtiyaashii awuu kuwii dhihi jiray oo maagi jiray oo waxa uu garanayaa caqli ahaan wuu garanayaa laakiin si saxa ninkan uma yaqaan magaciisa iyo waxaa ma yaqaan ood legayso meeshasoo istaagay midkiiba ma jaban kartid buu gurigeey horeya see gurigey kii waa fiiriya wuxuu yihi noo jabi ilmaha lxunka awarkiisa naga daa halkaasuu u gooday dhagax buu gurtay waa nimaan weligiis cid wax ku dhufan oo islaantu waardiyeyso oo u qaba raallihaada wuxuu u qabaa dadka magaalada ku nool oo dhan inay ka adag tahay hooyadii buu aaminsan yahay sababtoo ah haddii cunug yaray la hadlo iyo haddii naagi la hadasho iyo haddii cid kale la hadashay bababab halkaasu kaga soo yarka ahaa dhagax buu la istaagay ma jabin karta dhagax buu faraha kaga soo bixiyey odaygii awowaha ahaa oo horarka ahaa oo xataa guriga kan islaantii lahayd waa maqan tahay raalli ahaada islaantii lahayd waa maqan tahay sug xataa aan garanayn oo aan walaalnimo aqoon oo horarka ah islaantaanu bartay wiil yaroo ayayo korisa ayayo koris oo aan weligii la xanjafin waxba lagu dhufan waryaayaayaawaaudhaalaiska yidhahda keliya aan waxbaba lagu samaynba baa dhagax inta qaaday faraha kaga soo baxshay waana wax sida islaanta oo kale dheer oo bale ah cunugu waana xoog buu leeyahay dhagax buu qaaday faruu kaga soo bixiy meelahaas meelaha qaycatada la yidhaahdo buu kagala helay ka odaygii sugaystuuray odaygii ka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 k
kii kaleeto reer baadiyaha ahaa oo u watay baa toorey galka ka xoqay oo cunuggu iskula sii daayey ilaa ninkii odayga ahaa waa gagabsan yahay dhulku saa u rafanayaa ciid waa magaalada dhexdeedii cunuggii labada cagood buu dhulka ka qaaday markaasuu gas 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 waa u gooya mar keliya cunuggii waa qaban waayo wuxuu rabaa inuu maadaama uu ninkii ku ogaa inuu dhacay rajo kama maba rababa cunugan wuxuu rabaa cunugga inuu laba u kala gooyo finish buu raadinayaa cunuggii waa u gooyey oo gooyey oo gooyey oo gacda waa laga qabtay ummad ilaahay baa ka qabatay dhulkuu isla dhacay tooreedii baa laga qaaday waa bahal reer baadiye ah oo ilaahay xalkiisa reer baadiye markaan leeyahay maaha dee laakiin waxaan ka wadaa reer baadiye iyo sitaan igama ah laakiin reer baadiyuhu waa dad naf kibir badan baa ku jirta oo bala ah naf kibir badan baa ku jirta oo ay u haystaan raalleada cid dunida joogta korkeeda inaysan ka adkayn bay u haystaan si kasta ha ahaatee ninki waa laga qaaday wiilkii tooreydii waa laga qaaday kii kale waa la qabtay islaamaha hoosta gashaday waa lala tegey bahashu waa qabiil qabiile reerkiisii baa kacaystay cunugii ninkii isagoo saa u kurbanayuu kacay wuxuu ku kacay dirqi yaa allah ma taqaan sakaraad buu ku kacay korontadii baa ka tagtay halkaa markuu ku dhuftay mugti ninkii dhulka ku dhacay deed waka la qaad ninkii waa iska soo fariistay marka intaan la qaadin waa iska soo fariistay oo dhaqaaqi waa garbaha la qabtayo meel haraa la dhigayo waa markii koowaad waa markii koowaad oo islaantaas wax nimankaa ka dhiciya la helo wey wuxuu jiraa 13 sano keliya habeenuma dheera waa 13 jir hal dhagax uu la helay buu la dhacay waana nimankii islaanta nafta ka qabtay cunugga kanina weligiis ilaa yaraantiisii buu ogaa inay u yimaadaan marka midkan habaarqabahan dhacaya oo awowaha ahi kumaba soo degdegi jirin laakiin dadka baaduu ahaa kuma soo degdegi jirin waxaa uga badnaa nin kale
oo ninka kan niyadda kaga jiray oo aad u nibcaa. Marka almuhim ninkii garbaha la soo qabtay oo meel haraal biyaha lagu shushubay oo la kici, islaantii baa timi. Wacalkii aad guriga iyaga keentay weeye, marka wacalkii aad guriga iyaga keentay baana dilay. Cunugu gurigan inuu isagu leeyahayba iyaga tirada uguma jirto, uguma jirta tirada. Waxa iyaga kiiska ugu jira guriga inay iyagu leeyihiin, cunugaanina uu reer qaraaba bahalkii yahay, waxba uusan gurigan ka gelin. Islaantuna waxay u aragtaa guriga inay iyadu leedahay, gabadheeduna ay lahayd, gabadheeduna ay wiilkan dhashay, wiilkaanu guriga leeyahay. Qaraabo qaraabo iyo balaayo iyo jinni iyo waa reer qurac iyo reer qansaxay waxaa muqortay gurigeeda iyadaa leh islaantu, cunugaanina isagaa leh. Sheekada markay bilaabeen waxay tiri wiilkan yarka ahi guriga isagaa leh, cunugii yarka ahaa waa laga qariyey nimanka reer miyi, waxa la yidhi waa dilayaan, waa laga kaxeeyey. Islaantii nimankii gurigii baa la keenay. Markii gurigii la keenay waxay tiri dhegeysta, dad muslim ilaahay baa wada jooga, waxay tiri dhegeysta, ilmaa riyaal iga kaxeeya nimankan, labadaa nin iga kaxeeya, gurigayga muslim ma tihiin, ilaa iyo maalinkan labaatan jiray, ilaa yowmana haadaa bay ibaadayeen, iga kaxeeya, iga kaxeeya bay tiri. Haddii islaamnimo jirto, haddii muslimnimo jirto, haddii bini aadannimo jirto, haddii soomaalinimo jirto, hala iga kaxeeyo, hala iga wado. Si kasta ha ahaatee, nimankii waxaa la yidhi niman yahow waa idinka cabanaysaa ordaya ka taga, ilaa wiilkeedii baa maqalay moogtay. Waxaa la yidhi ordaya ka taga, tegi mayno, buuq baa dhacay, adigu talal baa meesha jooga, nimankii waa laga kixiyey. Niman jufidooda oo meesha joogay baa wax inta isugu dardareen ayay qaateen, ayay soo qaadeen, waxbay siiyeen, jicsin bay siiyeen, orday iska caraabay dhaheen, oo magaaladaba ha ku hoyanina. Nimankii waa tageen, ninkii odaga ahaa hadduu migirsaday iska roonaa, halkanise waa barartay, meeshii waa barartay, dhiig baa ka yimi oo nabar baa ku dhacay ninkii. Ninkii dhaqaaji, cunugi yarka ahaa waxaa loo noqday cadow. Wiil yarah baa labadiini ninna qaban waayey, ninna diin. Nimankii waa baxeen, waa tageen, reerihii bay iska aadeen, ninkaa nabar baa ku yaal, waa la wada hadlay, waxaa la yidhi nabarkaa waxaa noo geystay wiilkii ay islaantaasi korsanaysay. Maalinkaas siinaysay hebelow, maalinkii oo gabadhan yarta ah oo gabadha dhimatay aabaheed, maalinkii uu siinayay oo ay ku qabsanaysay iyadu, markaad lahayd daa oo hebelow aad ka qabanaysay, baan waxaan ogaa wadkeenna mid ah inay dhali doonto gabadha yarta, ilaa gabadha abti bay u ahaayeen walaashooda dhashay. Maalinkii ninka la siinayey oo ninka xoolaha lagaga qaadanayey bay diiday islaantu, oo xoog iyo faramoloris lagaga qaaday gabadheedii, oo ninka belada ah oo ay diidanayd la siiyey. Maalinkaas ninkaa la siinayey waxaa laba diblo u qabtay iyada, oo xoogga kaga qaaday walaalaheeday ahaayeen, ee ninkii iyada ilmahan ay u dhashay iyo firkiisu kama qaadi karin gabadha. Waxaa garbaduubka u qabtay oo xoolaha xoog ku qaatay qaarkood, oo loo xufgooyey, oo jadwalka la cunay, oo xoolaha qaatay, waxay ahaayeen waa nimankan. Gabadhuna gabar iyagu korsadeen bay ahayd, aabuhu waa iskaga magacowna, waa gabar iyagu ka xoolo qaateen oo iyagu bixiyeen bay gabadhu ahayd. Aabuhu waa iska magalanaysa, iska wuxuu iska ahaa isagaa ninka usoo arkay. Ninku markuu gabadha weydiistay, ninkuna reer baadiya oo intay yimi meeshaan gabadha arkay oo iska yiri gabadha halaysiiyo, oo saas loogu daray. Kadibna abtiyaasha korsaday, dee dhinaca abtiyaasha lasoo marayo la xoogay bay ahay, qaab xooga
maalinkaasaan ogaa inay wadkaaga joogi doonto buu yidhi. Ilmaha yarka ah nimankaasi waxay yidhaahdeen wiilkaa yarka ahi waa baatad, dumnada yaa yaqaan dumnada, saliim meel u baahan saliim meel u baahan niman bay islaam saliim meel u baahan haddaad johar gelisid ka war ama benji gelisid ama shiishi gelisid ka war waa balaayo ilaahay, macquul maaha. Dee baatad baa la yidhaahdaa, baatad wiilkaa yar baatad weeye baa la yidhi. Wiilkii yarka ahaa bay waxay u tashadeen inay isdhaafiyaan. Ilaahay roob buu keenay, roob baa da-ay, roobkii da-ay ayaa waxaa dhacday inay aadeen sahan iyo wax kale aadeen oo roobkii baa lagu yaacay tuuladii iyo aaggeedii iyo wixiiba waa laga guuray, roobkii baa la aaday. Bimacnaa waa seejiyey roobku, aaggii ay joogeen wuu seejiyey, way tageen. Waxay soo laabteen kiyo weyn oo nin weynah. Sanadii koowaad roobku waa la fogaaday, waa reerbaadiye waa la fogaaday. Tii labaadna waa sii fogaaday, meeshii joogeen buu ka sii fogaaday. Saddexaadkii aaggii kaluu ka daayay, xariifkiiyo 16 sano jira, waxna bartay inaa caasha dheer loo yaqaan, walaa aabihiis walaa cid kale midna aan loo aqoon inaa caasha dheer loo yaqaan. Oo isagii caasha dheer la isagii lafigiisa caasha dheer loo yaqaan bay yimaadeen. Anuu wax bartaya laba lafooda laba reer baadiye hadday u yimaadaan intasaa kalarka ugu dhigo labadaba madaxa isugu dhufanayaan, oo aan baryo iyo kaftan kaftan iyo aan gelayn markan. Waa laba lafood, labo hadday yihiin xataa madaxa isugu dhufanaya, dee nin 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 ah bay soo degeen aaki. Ogow mana jecla, mana jecla ogow. Waa yimaadeen, waxa yimi odaygii islaanta waagii xoogga ku bixiyey gabadha yarta ah xoogga kaga qaaday baa yimi, oo aadka u baadi jiray baa yimi islaantii. Marka wiilkiina waxbarasho u galay, iyadiina waxay noqotay qof magaalada macruufka ah, shaqaysata, ladan, heblaayo heblaayo, caasho caasho dheer caasho dheer, magaaladao dhami ku dikrido, aad looga jecel yahay bay noqotay. Landheeraa gurigeedii awlo guri yaroo iska bahalkii oo ahaayo aaggii oo dhan xiratay intay deganayd, saasaa xeraa la dhigan jiray, xero dhiindhiin dhiindhiin ood baa la dhigan jiray ee dayd inta kusoo wareegsatay bahal guryahoo ilaahay xaaladiisa ogyahay oo 100 mitir isku wareega camal xiratay aaggaas oo dhan leh, wiilkeediina u dhex fadhiyo oo u jiifo caasho dheer, in caasho dheer loo yaqaan bay yimaadeen. Gurigii bay soo galeen, markay gurigii soo galeen xarfaanti waa odaygii odaygii iyo oday kale oo abti ah. Marka gabdhaa jira walaalaheeda oo u yimaado oo iyo wiilal ay habaryar u tahay oo islaantu oo iyagu dee niman ma garanaysa kala qabaan oo ummad kale oo ma garanaysa ilaahay xaaladooda ogyahay, kuwaasay wax tartaa markay u yimaadaan. Reer baadiyo inta badan way iska baahan yihiin, markay yimaadaan kuwaa waxbay tartaa. Labaa u yimi, markay u yimaadeen xaafaddii bay yimaadeen, si fiican baa loo soo dhaweeyey. Ninkiioode laba lafoodo ilaahay xoogsiiyeyo nin leero ma garanaysa qurux iyo haybad iyo ilaahay aqoon la siiyey, hooyadiisna hooyadiis dee hooyadii u joogto. Nimankii baadi jiray gurigii nin baa jooga, nin baa horda. Nimankii waa la soo dhaweeyey, wax ay weydiistaan maahaane, baadi ma taal meesha, awood ay wax ku baadi karaan meesha ma taal. Labada ninoo meesha maraya madaxu isugu dhufan karaa,
هذي لمرمان ويا كوريس سمع الله حكومة ما هذا إيه إنا عقب لهم بحي لهذان أي يا كوريس أوريم النقطة بمعنى بطران هلك سنكة بيك هاللان كبر إدلو ذين كرتاه إدلو هذا الكرتاه مثل مجد قبلوا هذي أي كوريس تهاي لما قبي كره بقول كيبا حلقة هاللية وتضباطا أما سديتا وكبر بدين قبلنا هو يدو كوريسي يقبل أي يدو كوريسي تا أي يدو كوريسي با بطرانسان بمعنى كبر بدين ويل كينا دي كباسي حق جرسان با وويل لمن كي قولوا أي مادين إسلام توانسي شرف لأو حلوغة دونا حوق متشيرو نينكي سادة حيطوين جيركا لاوعا كو قيستي أدق ولكن حالي وحبا كما قلني ساقا أبي طلي وحبا كحالي دي يدي ريركا ولا سيي موغا وحاسق موغا دانا كمالي مبأوغا با إنو وحواقي قيستي لغا حالي فيلنكا هذا لقودها سو يساقو ميل قرنا متشوغو ليقو لغو كلا قادنين متشوغو ميل لي سطورا ينا برنا متشوغو هورا لي سقو لفتي وحبا كما قلني سيكاست حاجة هاتي لمنك هدي ما دين إسلام تشي شرف لا حلو ويديستي قبلها ريركي واقع دعيني هاي عرورتي واقع ساني هاي حقا كاني كان لعضا بابابابا ماركي عرقتي نمانكي وجي كلا إني ليهين شلينا أي بادي جرين تيبا ماها ولا شود بماها عاشت ليرتي أي قانين ومسكين تاهايد بماها لابحن يدبا لوك سويري.